iskuulka horumarinta iyo waxbarashada ee Bacaadweyn ayaa sagootin u sameeyay arday ka baxday fasalka 8aad magaalada Bacaadweyn. Sida warkan uu inaga soo diray magaalada Bacaadweyn wariyaha Cabdullaahi Maxamed Sheekh Doon. Xalfadan ay qabsadeen ardayda dhigata xarunta horumarinta waxbarashada nabadda ee GCBD deegaanka Bacaadweyn ayaa xalfad alabari iyo sagootin iskugu jirta. Waxaana xalfadani ka soo qayb galay maamulka deegaanka Bacaadweyn, waaridiin, marti sharaf iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Bacaadweyn. Ugu horreyntii waxaa munaasabaddaasi ka hadlay maamulaha xarunta horumarinta waxbarashada iyo nabadda GCBD deegaanka Bacaadweyn, xaawo Jaamac Liibaan Raajicuun, iyo guddoomiyaha guddiga iskuulka Saciid Daahir Gurxan. Bilaabo aasaaskiisii 2005 ayaa dhismihiis u horreeyay la dhisay. Bilowgii waxbarashana wuxuu ku bilaabmay sanad dugsiyeedkii 2005-2006. Hadda qaybtan ka qalinjabinaysa waxa weeye qaybtii afraad ee 8aad ka baxa dugsi sare 3 waxa ka aaday qaybood. Qaybta afraadna waa rajeynaynaa xafladan oo ku saabsan ducada ardaydan iyo sagoontidooda ay sii aadayaan dugsi sare, inteenaanba inaynu u allabarino oon Ilaahay u barino Ilaahay inuu ku guuleeyo muraadkoodaas ay leeyihiin, oo ay u socdaan inay ku gudbaan dadaalkoodii 8 sano ay soo wadeen. Bacda intaas waxaan Ilaahay uga rajaynayaa aniga ahaan, waan u baryayaa Ilaahay in Ilaahay ku gudbiyo oo ay ku guuleystaan. Inteenaanna sidoo kale waxaan rabaa inaad inteenaanba aan Ilaahay u barino. Taariikhda iskuulkan dhismihiisaas intaa tiro la-eg waxa ku soo hawshooday xaqiiqdii soona waday sanadkan maanta wixii ka horreeyay xarunta waxbarashada nabadda iyo horumarinta GCBD. Agaasimaheeda Xaawo Aadan Camay aad bay uga hawshootay, hadday qalab tahay, hadday dhismo tahay. Intaa waxa weeye firii bay kusoo dhigan jireen ardadu. Sanadkan maanta ah waxaa waday oon uga mahadcelinayaa macalimiinta ku hawlanayd muxaa shaqada xafladan quruxda badan oo loo dhigay ardada 8aadka sanadkan ka qalinjabinaysa iskuulkan GSPD. Waxaan leeyahay waa allabari xafladdu. Allabarigan waxaan leeyahay ardada Allaha ku guuleeyo. Waa sagooti, waxaan leeyahay waa sagootiyeyna. Waa dhiirigelin, waxay dhiirigelinaysaa kuwa dambe oo sanadka dambe sidaasoo kale ugu soo socda iyaguna 8aadka inay ka qalinjabiyaan. Sanadkaana waxaa soo barbaariyey oo hadda sanad dugsiyeedkan xiritaankiisa uu dhow yahay juhdi badan iyo waqti badan ku bixiyey macallimiintii horey uga howlgelisay. Intaasi kadib waxaa munaasabadda Gabay Ibrahimbur ka soo jeediyay qaar ka mid ardayda iskuulka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa xalfadeena waaluul iyo xiisaha iyo macnaha badan, xalfad qaayo weyn oo qiimo iyo macno badan. Jahil baa dambeeyo dunida ku digataa, waa biladimiir oo midaan damac lahayn. Dunida maanta qalin baa la isku dhaafay, dugsigeena wacan baa soo saaray arday qaayo weyn. Aniga aqoqirayo inuu horumar iskuulkan, waxaan ku caanbaxay maamul iyo macalimiin tayo sare loo soo saaray arday tayaysan. Waxaan rajaynayaa inuu abidkiis jiro, arday wacan baa nahay, madrasadu wacan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ka mid ah arday iskuulka dhigata, waxaan soo jeedinayaa Buraanbur. Bada xaruntoy salaam baan idin dirine, sadrigiyo laabta salaam baan idin dirine, dhamma waxyaaba jarko idin sidaan amami. Xasha kulillaahi xaruntoy xulbaad tihi, dhalashaduba waa xaruntii ma iskaga hadhaan. Sidii geed mire leh baa na yar goranaya. Marka xarunta maqlaay xaddo iga kacda, xubnuhu ee kala baxaan xiisada hafama, macallimiin diiranuhu daacada ku dhiga. Ugu dambeyntii waxaa munaasabaddaasi soo xiray guddoomiyaha deegaanka Bacaadweyn Fuad Yaasiin Maxamed. Rabaa inaan kaloo inii sheego haddii Ilaahay idankiisa ka dhigo in jahligu inuu yahay cadow. Cadowga koowaad ee maanta jira waa jahliga. Waad ogtihiinoo shimbiraha galeyrka shimbirta la yiraahdo haddii wax la baro waad ogtihiin waa laga faa'iidaystaa. Waxaa looga faa'iidaystaa waa lagu ugaarsadaa. Markay u yaraato ugaar bay kuu qabanaysaa, ugaartay kuu qabato waa xalaal waa qalanaysaa. Maxaa keenay waxbarashaa keentay in wax la baro? Booliska adduunka aad maqlaysaan waxa ugu caansan oo haddii wax la baro oo adduunka ka shaqeeya waa xawayaan weeye. Xawayaankaasi waxbaa la baray waa laga faa'iidaystay.
waxaa la rabaa marka inaan la isdhigan waxaa la rabaa maanta bil aadan baynu nahay bil aadanka haddii wax la baro maxaa umalaynaysaan adduunka maanta aynu joogno koomka aynu saaranahay wax wax maamula oo khabrasanaaciga ugu dambeeya iyo wax walba oo maanta meel maraya ama diyaarad ha noqoto ama inter had noqoto ama wax walba ha noqoto cabdulaahi maxamed sheekhdoon raadiyaha t v ga s b c deegaanka bacaadweyn ee gobolka mudug